marka hore ilaah baa mahad leh marka xigtana waxaanu salaamaynaa oo u mahadnaqaynaa macallimiinta iyada sharafta leh ee muddada 8 sano ah waxna soo barayay alle subhanahu wa ta'ala waxaanu uga baryaynaa in if iyo aakhiraba uu wanaajiyo ka waxaan soo jeedinayaa oo xalfadan kaga qayb galaya laba gabay laba maanso anigoo aan ahayn abuu aan weyn ka ugu horreeya haddaan bilaabo hooyaalayay hooye yalaayay hooyaalayay hooyaalayay hooye hooyaalayay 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 sadaa gabayga waayadan madayin sadaa raadidiye isagoo dibna saaran oo ubax samaynaya si yar baan isaga dhaafi jiray sahashigani waxaan se saaka kala miirayaa gabaygii soonaaye abwaanaduna way kala sitaan kalana sawtroone wii hore su'aalahay dhigeen umasaan tagayne hadba saydhkii aan gaadho baan saar isleeyahay iskuulladan sanaagiyo ku yaal suru duuleedkeeda sakantariga xaajiga ilaa saydhkanigu xeran inta macallimiin saxaan dhigtee satirku abuuray salaanti iyo ducadii khayr qabtaan saa ka faarayaay ardaydana sidoo kale mid kale wasaf maarayaaye subaxii kastaba tacaabkana socod dhaqaqayno bugagtaan sinta u qaadanaa si xadlaagu raagin sadaasha laaga leeyihiyo samirku ragida badsullaacaysay miyaa haraad bahalaa sugsugan saxaraa haddaynaa ku dhiman waa ka sugaynaaye masas alguura ruuxaan qalbiga salow ku beerayne amaanay su'aalaha dadka leh sejintaaladiye mid sadcaalku dooniyo midkii seexda guurigiisa qof waliba sadkii loo qoraan seeginaabidkii afartaa sameeyaye haddaan sadarkaal u leexdo mid iskuul sifnay iyo midkii ganacsi sibaya doonyaha kuwa saaran iyo sebiyada duula laamiyada sallaxan xoolaha simaha daqaya haddii aan ammaan ku sugnayn laguma seexdeene satirkeenna way nalahayaa saacadii tamiye afartaa sibnayaye haddaan sadarkaad u leexdo subaxii kastaba marka uu digu saare boodo dalxiis baa sifnaha noogu yaami saacadii iyo dhowre marka uu silsira deer xaggiyo sadaraad ereego saacad hadday ujeedaan indho way ku sii socone idilkeedba somalilan sabadu watale allahayo wanaag samaale iyo kheyrna soo lunsiye kaasi waa kaaka kale haddaan ku daro mansadan gobay baa la yidhi gula mansadan garayskiiyo u xidhay laba guntiimoode xaflad deer gobay baa la yidhi gula la iska leh casar gaaban iyo galacda subax way iska kala gaare wanaagan casar gaaban iyo galacda subax way iska kala gaare abaal aan la gaadhayninoo gebi ka weynaaday alla ilaahay wixii loo gabagabana weeyaane kuwa culunta gaarka ugu dhigay goor kasta u taagan kuwa gaafwareegaaye guudka ka ilaasha guryaha iyo malaasuuqa kale gaadh kale u maqane abaal aan la gaadhayninoo gebi ka weynaaday alla ilaahay wixii loo galaagabana weeyaane iyagay hantida guuna iyo nabadi guutaale qaar baa tahriib garabsadaan cidii gargaarayne gallada eebe mooye markaa gube naftoodiiye habas ayuu hadalku ila gudbinaa yare aan soo gaabsho abaaraha isdaba guuray oo gadayba xooliiye gaajiyo haraad buu naflii gaadhay heer adage gallad iyo nimcaan dhowraynaa gobolkii caanahae allahayow gargaarkaaga badan gacanta noo saar aad iyo aad